قدومي حرسي علي حاجي حسن ايا لوري جي ودي وقو بضني دي حسبي غا معارض كا اهي وضني وقت غان حاضر كا عبد الرحمن عرو اها اساسها حسبي غا سي ايا سي لما فلانا او غعنتي ساو غبحي دور شادا او رضا ايا صحاب تبضان ايا وحا اي لحقو غالي نقو صوصي مياني انو اساقو كفو المدوي هايين اي غلان هاسي اها تي حرسي علي حاجي حسن او اه قدوميها حسبيغا ايا قوان كو غارين اي بيكسادان دورشاد او رضا اي اصحاب تبادان محاي تاهي سببتا ووارين تاسي وغاقوس قبسانا ايو عبد الرحمن محمد عبد الله عيرو وربحين تيننا ايو نداها كغرقين حسبيغا معارض كا اهي وداني مدادي الليسان كي سناي كدي من تاهي صدح يلا با تنعشو كلي ايا لفلا يا انو وچيه كارو aqabado dhinaca sharciga ah maadaama uu gudoomiyihii yahay xirsi cali xaaji xasan sidoo oo kalena musharax madaxweyne aanu iminka xisbigaasi lahayn maadaama uu doorashadii madaxtooyada ay dib u dhacday musharaxa madaxweynaha ayaa waxaa lagu dooran doonaa ama lagu caleemasaari doonaa marka ay urur siyaasadeedyadu soo kala baxaan oo saddex xisbi qaran ay ka soo dhex baxdo shirweynaha ay qabsan doonaan kaasi oo noqon doona mid lagu xulanayo ama lagu caleemasaarayo ninka u metelaya xisbigaasi musharaxa madaxweyne tani ayaa waxay noqonaysaa mid awoodi oo dhan ka qaadaysa cabdiraxmaan maxamed cabdullaahi ciro oo ka dhigaysa oday xisbiga soo aasaasay waqtigan xaadirka ana ka tirsan hase ahaatee aan wax awoodi iyo saameyn ku lahayn gudihiisa iyo maamulkiisaba halka gudoomiye xisbi cali xaaji xasan oo xisbigaasi iminka majaraha u haya ayaa ka tashiga xisbigan iyo mustaqbalkiisuba gacantiisa waqtigan xaadirka ah ku jiro awoodda xisbiga wadani inay si fudud ugu wareegto xisbi cali xaaji xasan ayaa noqotay dhacdo ka fajicisay mustanbeedkii xisbigaasi ee talada goyn jiray waqtigan xaadirka ah oo uu isu diyaarinayo doorashada ururada iyo asxaabta badanna laguma qordinayo go'aanka gaarka ayaha xisbigaasi xisbi cali xaaji xasan waxana uu ka saari karaa musharaxnimada madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ah ee wadani xirsi cali xaaji xasan meesha haddii doorashada ururada iyo asxaabta badan la galo marka loo eego adduunkana aaminka siyaasiyiinta ayaa yar oo waa meesha uu ka foolmadow yahay cabdiraxmaan maxamed cabdullaahi ciro haddii xisbiga wadani uu ku soo baxo doorashada ururada iyo asxaabta badan waxaa lumi karta musharaxnimada uu u soo samreeyey in ka badan 10 sannad oo taasi oo uu weli rajo ku qabo inuu noqdo madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland shir dhowaan Hargeysa ka dhacay oo uu ku eedeedinayay saddex awoodood inuu ku helo ayaa sharciyan suurtagal noqon weyday saddexdan teetal ayaa kala ahaa musharaxa madaxweynaha ee xisbigaasi iyo aasaasaha sidoo oo kale hoggaamiyaha ayuu doonayay inuu noqdo xisbigaasi oo uu ka soo digo rogtay xirsi cali xaaji xasan waxaan la filayaa inay doorashada ururada iyo asxaabta badan waqtigan xaadirka ah isu diyaariyaan warbixinaheena dambe ayaynu ku faaqidi doonaa turunturada siyaasadeed ee hoggaamiyeyaasha mucaaradka ah waqtigan xaadirka ah ay deriska la yihiin ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.